أضي محمود أحمد محمد حماس وكم إذا ما ضحض بقان كابر برع يا ورباهن تمر ولا هاد لاي ما توح وسي هذا قل هاد لاي وقال إيه أضيال كهاد لاي مقال هذا برعوس لما كان كوبا قيي إن هدي عن دورش هذا القبان ودقال ذلك كدع دونه محن محمود حماس فرهن أكل الدري أضياش عسى كهاد لاي مقال هذا برعو حزبية معارضة حكومة الصومالي لان isagoo la sheegay in arrimahan taagan ee siyaasadeed ee la xiriira furista ururada iyo qabsoomidda doorashadana xeerka iyo shuruucda dalka uu yaalo loo mari doono bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam awwalan markii ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa ilaahay tabaaraka wa ta'aala mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa baahda saxaafada shirkayga jiraad maanta waxa uu daaran yahay aan halkan kaga hadlayaa maxay ee arrimahan taagan ee baryahan social media hal isu marinayay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka waxaan baryahanba dhagahaygu maqlayeen oo indhahaygu arkayeen oo dhageysanayeen dad fara badan oo labeentii maxay ahayday Soomaaliland oo midiyaha isu marinaya arrimo qeyldaafa oo aan ku wanaagsanayn amniga maxay ahaydeen maanta ku naaloonaya jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso waxaan arkay odayaal hanjabaya oo sharciga aanu dhiganay iyo kala dambeyntii aanu samaysanay ku tumanaya oo baashi reere ku soo celinaya oo reereysan nimo fara badan oo Muuse Cabdalla oo jiifkii horkacayo oo burca ka dhurmayay oo ka soo hadlayay oo wax Soomaaliland ku xun ku hadlayay wax aqranimada Soomaaliland bahdilay ku hadlayay oo madaxweynenimada in reere lagu gaaray moodaya in shacabka Soomaaliland uu gacanta ugu hayo maxay ahaydeen ninka madaxweynenimada hungreeniyay ee heemiladaas ku jirto maaha qofna reerkiisu waxba kama dhigi karo Soomaaliland oo dhan baa maxay wax ka dhigi karta qofka Muuse Cabdalla shalay waa khaldanteen arrinka xaal ka bixiya qaranka Soomaaliland oo dhan xaal siiya mujaahidiin baa unay oo yaan mujaahidiin hayno waddanka soo halgamin dadka oo dhan waddanka uu soo halgamin yar iyo weyn dibad iyo gudaha cidii joogtayba waddanka maxayday dhiiggo ayay u soo shubeen mujaahidnimadeedii koo kaliyeed kumay koobnayn kelmadda mujaahidnimadana yaal meel lagaga dhayn waxaanu soo naaloonaynay inuu soo halgamaynay waa taa maanta aynu ku dhisanayno qaranka ku nahay ee caalamkao dhan inuu ugu majeeranayo wixii aad u soo halgamaysay aad u soo dhimatay aad u soo shiiday haddaad maanta tiraahdo dib baan u baabiinayaa waan duminayaa waxa la wax soconayaa ma jiraan waxaan idin leeyahay nimankiina Muuse Cabdalle ee baasha reernimada ku soo celiyey ee doonaya kursiga in reernimo ay ku gaarayaan arrika been baa sheegteen cabdiraxmaan ciirana waxba u maydaan tarin ninkoo idinka dambeeyana waxba u tari maysaan waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo annagu haddaanu odayaashii gobolka saahil waxay dani noogu jirtaa amniga ayay dani noogu jirtaa cid kastoo maxayda nabadda jecelna waanu taageerina qaran baynu dhisanay qaranka aynu dhisanay baynu la wada ilaashanaynaa ciidamaha waddanka ka dhisan ciidankaasina reer maaha waxay ilaalinayaa nabadda maxayday dalka ayay hadhiya habeen heegan u yihiin cidii madaxa la kacda ama siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo ama oday ha noqdo ee nabadda ka hor timaadee waddanka khalkhal gelinaysaba barteeda ayay gacan bir la ku qabanayaan annagu wax waanan u cambaareynaa wixii nabadda ka soo horjeeda madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorasho ayuu ku yimid waqtigiisu markuu dhammaadana doorashuu kaga tegayaa haddii ilaahay u qoray inuu soo joogo sii joogo mar labaad uu soo noqdana ilaahay baa u gartay cid is hortaagi kartaa ma jirto makhluuqa waxaan leeyahay war dadka ha ilaaliyaan nabadda ha ilaashadaan waana ceeb waxaana ku hadlaysaan jiifkan waxaan leeyahay dee nabad baa laga shaqeeyaa nabad darro lagama shaqeeya dadka nabad baa loogu baaqaa loogu yeedhaay waxaanad burca kaga dhawaaqaysaa leedahay 26 juun isuu keenkeena hargeysa iyo gurigeeya Muuse Biixi baan u dhacayna taasi wax suurtagelaya maaha ciidan baa waddankan ka dhisan ninkii madaxa la kacaba waxaan leenahay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadgelyo darro dadka ka wada ee dalka ka wada ee khalkhal ka wada halkooda ayay ku qabanayaan weelo u diyaarsan yihiin ciidankuna reer maaha waxaan u dhisanay inaan amniga maxayda ku ilaalino waxaan halkan aad iyo aad maxayday u soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sharciga uu hayo sharci buu wadanka ku maamulaya nina sharciga kama weyna dadku waxa weeye dee container kuma jiraan isbeddelka dadka oo dhan baa doonaya beelaha darafidu maanta xusmadu way furan yihiin waa la furayaa ninkii diidayaaba ha iska diido ninkii iska hadlayaa ha iska hadlo ururadu way furmayaan waa la furayaa
dadkoodan baa u baahan isbeddelka iyo inay ururo furtaan haddii beelaad rafida tahay iyo haddii beeshan dhacatahay ba cid kastoo Soomaaliland ururadu way daraynayaan oo in la furo isbeddelka dhaca waa la doonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanaynu soo dhaweynaa arrinta, waa arrin nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay oo nabadda ha la ilaaliyo oo nabadda ninkii ilaalin waaya wallaahi billaahi tullaahi xabsiga ayuu liinta ku cabbi doonaa. Waxa weeye xabsiyadan dhisanay ayuu liinta ku cabbi doonaa, gacan birrana waa lagu qaban doonaa, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Ninkii amni darre ka shaqeeya annagu waxaanu taageersanahay wixii amniga ka shaqeynaya baan anagu taageersanahay. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.